بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. ولالاي وما سنتي بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. فيديو يهور رنتي سيفي عباد يهو دعوتين سيفي عن وضو قيبسين إلى آخر النسي ورنتي واني مهان دقيا مركز سنجوكتي موحانا هيدا دشعال واسكوعران ما أنت دور كي مركان كسوبحي سلادي دور حافظ أنا مد waxaan ugu yimid laba askari oo laakiin dhar siviila caadi sita waxay ugu yiraahdeen Cabdullaahi Cabdi baa ku baahan gaariga iska soo kaxayso man raaci kartaa Cabdullaahi markaa waa agaasimaha ciidanka booliska marka laga hadlo Djibouti waxaan ku yiraahdeen wasaalan gaarigoogii wateen oo waa raaci xafiiskii waxaan ugu tagay agaasimaha Cabdullaahi Cabdi waxaan rabaa walaalahay Cabdullaahi Cabdi wixii aan isniray ina wax ilaawo waa suuragal marka waxaan ka jecelahay ina wax ilaawo ina wax ku beeriyo hadaan wax ku beeriyo waxay noqonayaan been iyo ribo laakiin hadaan wax xilmaamo dhimaha marka ina wax xilmaamaan jecelahay laakiin wax ku beeriyo ilaahay hortii wixii aan isniri aniga iyo agaasimaha ciidanka booliska ina wax ku beeriyo ma jecelayo alka cabsi waa loo baahan yahay wixii ugu yiri agaasimahaasi videogaagii waan dhageystay dadku waxaad ugu baaqday reer Djibouti kacdoon in la soo baxo oo la mudaharaado ayaad ugu baaqday waddankana waxaa jira qaanuun mudaharaad waxaa loo maraa dariiq qaanuun baa jira wasaaradda arrimaha gudaha la weydiistaa marka sidii dastuurku sheegay waddanka dastuurku kaliya inaad mudaharaad aad dhigto codsigii ayaa laga rabaa mar haddaad dhigto khalaas mudaharaad waxaad u leedahay xeer baad u leedahay marka qaanuunka waddanka si fiican u wada sheegin laakiin waxa uu yiri qaanuunka waddanku mudaharaadka dariiq la soo maraa jira marka dadkii kacdoon baad ugu yeedhay da waxaasina wax sax ma aha qalalaasa looma baahnaa nabadgelyo loo baahan yahay marka wuxuu yiri taa waan kugu haysanaa laba wuxuu yiri telefoonka adiga khadar marka waa khadar Cabdi Ibrahim walaalkay wada garanaysiin telefoonka markaad ku wada hadlaysiin mudaharaad baa dadka ugu yeedhin buuri labada arrimood ayuu igu yiri agaasimuhu inaa wax ka tagayo waa suuragal wuxuu igu yiri may tiri baa taala waa erayga isticmaalay waxaan kugu yeedhay may tiri baa taala marka walaalkay waan kugu digaya inteena waxay manin ayaan kugu digaya may tiri baa taala okay waxaan kuuli ma hadli karaa wuxuu igu yiri haa waxaan kuuli kow aniga ciyaala suuq mayhi baan kuuli qof wuxuu qabanaya la dhuunta mayhi bog baan leeyahay bogaasi waa magacayga wixii aan fikir aan qabo waxaan kuuli bogaygaas aan ku baahiyaayoon oo ku faafiyaa marka aniga khadar telefoon dhalinyaro si qarsoodiya ugu yeedha mudaharaad waxaan kuuli gama suuroobino ciyaala suuq mihi laba waxaan kuuli wixii aan adhiyan duubi waan garanaya waxaan kuuli reer Djibouti ilaa hadda waa la hayaa midha diidnimo gaargaar aa la hayaa oo dad wax diiday waa la hayaa laakiin inagoo isku duuban wax diidna baan kuuli anigu mudaharaad dadka uguma yeedhi maa kuuli waxaan kuuli ugu dambeyn Cabdullaahi Cabdi oo agaasimihii maxaan ku leedahay booliska waxaa tiri waddanka qaanuun baa jira waxaan ku leedahay qaanuun ma jiro hadduu qaanuun jiro waxaan ku leedahay fuuad ma xidhaadeen banaanku joogi lahaa waxaan ku leedahay hadduu qaanuun jiro 2013 daadu ma xidhaane banaanka joogi lahaa marka waddanka waxaan ku leedahay qaanuun ma jiro wixii guud hadaba rumaysan tahay waddanka qaanuun inuu jirin de isku ma imanayno culbaanahay de waxaan ku leedahay markii horeba heshiis ma ahayn markii horeba waa ku kala duwanaa arrinkaas heshiis ma ahayn walaalkay anigu waan kugu digay buu yiri waa ka hadhow wixii ka dhaca anigu anigu kuma jiro waa dhantahay baan kuuli anaa wixii aan dhahnaa ka mas-uula dumarka iyo ciyaalka ha igu dhuuman ina banaanka igu soo baxa buuri waxaan kuuli banaanka waaban joogaa diyaar baan ahay waxaad doonta samee way noo taallaa iigu yidhi waxaan kuuli way noo taallaa aniga iyo agaasimaha ciidanka booliska intaasaan isu kala gaadhay hadda dharka aan sitoo dhidid baa ka muuqda waa dharkii aan kaga yimid xafiiskiisii saacad ka hor ayaan ka yimid intaasi waa continuity ama waa madmuunkii wixii hadalna dhexmaray aniga iyo agaasimaha booliska qaranka ee Djibouti waxaan jeclaa bas walaalahay inaan laba qoliyo la hadlo hadal aan ku gabagabeeyo horta waxaan la hadlayaa walaalahay aan walaalanahay hooyaa baan wada dhaleen hadalka waana qarin kari waaye oo dee adduunka maanta waddankan dadka waxa lagu cadaabay waa warkan la qarinayo waayada qaar waan qarin lahaa laakiin maanta go'aan baan ku gaadhay inaan qarinin oo sheego
marka hadalka aan sheegay waxaan ka baqayaa walaalahay oo hablo u badan oo ila dhashay inuu dhibo marka walaalahay baan la hadlayaa waxaan idin ku leeyahay qofku de adduunka go'aan buu leeyahay dadka qaar baa iska khamriga iska cabo waa go'aan dadka qaar baa suuqun ku jira waa go'aan adduunka shaka fees son choix marka walaalahay intaasoo goorabaan wada fadhiisanay waxaan idin ku yidhi waa go'aan hooyo hooyadayo nool anoo xidhan bay dhimatay allahu naxariisto ayaa hooyo i dhegaysan may side maqal bay igu oran jirta waxaan ku oran jiray hooyo waan ku dhegaysan laakiin ku maqli maayo hooyaday hadalladiis kuu kaa dambeeyey hadalladaas ahayd intii dambe dee waxgaradkii baaba ka tago anoo jeelka ku jira ayay go'day inaan xidhanahay ayaan kale hooyaday warka mahayn marka waxaan ku leeyahay walaalahay dee hooyaba waan ka diiday hooyaday macaanba waan ka diiday marka hadda videoga marka ay maqlaan walaalahay ila soo hadla waa walaal laysma kala goyn karo laakiin la soo hadlo i duceeyo allah ku garab galay gudha igu ammaana wax fiican baad haysaa damiir iyo dadnima loo baahan yahay walaalkii halkaa kaga mays intaa igula soo hadla laakiin walaalahay oohin iyo waxaa iska daa waxaan inaan daynayn hooyaday macaan baan ka yeeli waayey waa qaab loo noolaado waa doorasho waa qanaaco waxaasoo dhan intaasoo magac baa loo bixin karaa marka hablaha walaalahay oon jecelahay aan aad u jecelay waa walaalahay salaam barkada walaalkay oo kale idin joogaa waxaan leeyahay ila soo hadla telefoonkaygu uu furan yahay laakiin igula soo hadla allaha ku garab galo ilaahay khayrkaa ku waafajiyo ilaahay baana wax dilee insaan ma dilo nafta waxaa iska socona xilligii ay baxaysay ilaahay u qoray baxaysaa hadda cid dilaysaana ma jirto meeshan dilma ma jire de waxaa laysku hayaa un sidaan asaxaya sidaan akhalad cid dilaysaa ma jirtee gabdhaha walaalahay saan ku leeyahay laba waxaan la hadlayaa bahweynta dadkan qaraaban aan la hadlaya waxaan qaraabo ku nahay mabda waxaan rumaysana yaa walaalahay inaan karaamadiina dhowro xorriyadda madax bannaani sharaf waxaasoo dhan lacag iyo adduunyo uu ka qiimo badan yahay eeg lacag iyo adduunyo wax ka qiimo badan inaad xor noqotood karaamo noqoto waana wax laysku haya maanta waa fuwaad loo haystay fuwaad gabood ugu jiro maxaad u hadashay adigoo madax bannaan oo xoro maxaad u hadashay oo wuxuu fuwaad saacadda ku xidhay oo waxaa qof kastoo geesiya taariikhda iyo caalamkaba lagu dilay maxaad xoro noqotay markaa dadka walaalahayeen xornimada walaal ku nahay baan la hadlaya adduunka meeshay doonaan baa ka joogaan afkayga hadday fahmayaan iyo haddii loo macnayaba si gaar ahaan reer jibuuti aan ula hadlayaa soomaali canfar iyo carab walaalahayga canfartaan la hadlayaa walaal baan nahay isku waddan baan nahay isku taariikh baan nahay isku qadiyaan nahay waxaan wada doonaynaa xornimo iyo gobonimo iyo sharaf baan doonaynaa walaalahay baan la hadlayaa waxaan leeyahay meesha baqa ma yaallo yaan laysbajinin af soomaali yaan laysbajinin nimankan dadka waxay u gumaysaan qofka lugaha la qabanaya ama hooya qofkii lugaha qabanaysa ama aabbaa lugaha qabanaya ama ooridiisi baa lugaha qabanaysa ama oorida ninkeedii baa lugaha qabanaya ama asxaabtii mabrajkaa lugaha qabanaya midhadan iyo gumaysiga dadka waxaa u jilciyay qofkii lugaha la qabanaya yaan lugaha isqaban lugaha yaan laysqaban walaalahay la dhashay saasaan ku lahay walaalahayga aan xornimadii iyo gobonimada wadaagnana aan ku jirno la marche vers la liberté la grande marche vers la liberté almashyu ila alxuriya socodka geediga aan ugu jirno xornimada walaalahaan ku walaalnahay yaan laysbajinin yaan layska cabsiinin ha layla soo hadlo telefoonkaygu furan yahay laakiin ha layla soo hadlo ilaahay khayr ha idin siiyo allah idin garab galo ha layskula soo hadle in laysbajiyo iyo aan layskula soo hadlin ugu dambeyn waxaan leeyahay hadalkayga waxaan ku dhammaystiri laba arrimood fuwaada la sii daayo mee juwiye iyo uut iyo gabood iyo macnaheega waa naqaana waxay ka dhigantay walaalkaasi jidhkiisu waxay nabarro midhan u yihiin dee waa juwaa iyo juwiye iyo uut iyo gabood qofkii soo mara yaqaanaa waddanku waa cadaab waxagaa markaa sayrilduus iyo xabad maruuxada inankaasi meesha halis buu ugu jiraa waxaan leeyahay nimankaa fuwaad u xidhan yahay fuwaada la sii daayo konsey baan fadhiisanay 18 juwaan laba dhakhtar baan bixinay laba exfer waxaan ku nidhi noo keena go'aan fuwaad miyuu u baahan yahay in dhakhtar la jiifiyo in kale ilaa 18 juwaan marka waxay ka dhigan tahay fuwaad ugu yaraan ilaa 18 juwaan maanta waa 16 oo kala hadhay fuwaad jeelku kusii jiri marwaxad keliya juwaan juwiye uut fuwaad ha la sii daayo fuwaad hala sii daayo ugu dambeyn waxaan leeahay walaalahayo waxaan u dagaalamaynay waa dadnimo waa sharaf
hadda dadka la eryanayo qof mushahar ma qaato, qof ma shaqeeyo, qof dowlad wax kama qaato, dadkaas waa bilaa mushahar, ilaahay baa waxsiyo, ilaahay baa rasaaqa. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa le capital l'essentiel. Qof ha noqonin baa la isku haystaa, dad ha noqon, qof waxnaca ha noqonin. Hadda ninkaasi biroga wuxuu igu yeedhay sidan yeelhaye inaan ku dhahdo igu yeedhay de khizir doofaar mahi. Eeg, waxaa la isku haystaa doofaar iyo khiziir noqo iyo doofaar iyo khiziir ma noqonayo ayaa la isku haystaa. Waxaan la hadlayaa walaalahayga videogaasi uu gaadhayo, waa inaan go'aan ku gaadhno inaanan doofaar iyo khiziir noqone, waa inaan go'aan ku gaadhno inaan noqono bashar ilaahay u abuuray. ولقد كرمنا بني آدم جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله